shirkan jaraa'id ay qabteen abaandulaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya qaybta gobol kiiraan sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobol kiiraan ayay kaga jawaabeen hadal ka soo yeeray shacab shalay gelinkii dambe ku banaanbaxay magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan abaandulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa sheegay in qof shacab ay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay ku dhaawaceen magaalada beledweyne shilkii ka dhacay 26-kii bishii shanaad 2018 liqata saacadda markaa 7 saac ay ku dhaawacmeen 2 nin oo shacaba xaalina aan arkay media waxa la soo dhigay runtii aad baan ugu xumahay waa kaafii kala dheeri waa wax aan malaysanaynin shilka qaabka u dhacay markaan inaan dul maro oo cad nin gaara dabeer wato aa 7 saac wuxuu yimid buundada baakin gal baa la yidhi baakinkii ayuu diiday askarigii ugu horreeyo sidaa ku yidhi oo baakinka gal yidhi gacan aan ku taaban xabad aan ku ridan xataa qori aan wadan darbaax uu ku dhuftay saa ku bilaabay askarigu waa yaabay dib ugu warbuwaalan tahay mise see tahay buu yidhi dib ugu soo noqday taliyihii unuga oo askariga xukumay aa soo istaagay wuxuu yihi war ninkan maxaad ku dilaysaa gaariga ka leexi halkan baakinka gal islamarkaana wuxuu ku bilaabay ushi inta adkiis markay kusameed ushu ku dhuftay ushii gaariga wuu ku kaxaynay ushi markuu ku dhufanay halkaa qoorta ku dhufanayna wuxuu isku daray bootin uu qoriga la qabsaday qorigu la qabsaday askarigii qorigii qaybtii hore gacantiis waa ka baxay sida shacabka ay cadaynayaan meesha degan sida ay cadaynayso ciidankii kaloo meesha jooga sida ay cadaynayso dadkii meesha labaad ja ku taal dadaa maraayo gaariyaal kala la socday ummaddii oo dhan baa arkaysa askarigii waxaa kusoo haray qaybtii dambe qoriga qoriga gacantaada intuusan ka bixin buu yidhi askarigii waa fikiray wuxuu haddaad wax gaarsiin kartana kaa gaarsiin sidii uu ku dhaawacay dhowr xabadood ayaa qoriga ka baxday labaa ku dhacday ninkaas mid ka mid ahna xabadihii baxay waxay qabatay nin oo isna gaari wato oo dhanka kale buundada galbeedka ka joogay nin kaloo isna dhaawac anigu weli ma arag kaas laakiin isna waa la sheegaysa inta ay wax ka gaareen intaa markay dhacday lay soo gaarsiiyey warbixintii halkaana ka baxay waxaan tegay meeshii ay wax ka dhaceen wixii waa lay sheegay waa lay sharaxay waxaan kasoo qoray cadaymo hadday tahay talihii meesha jooga hadday tahay dadkii shacabka qaar ka mid a raggii haweenba leh kadib waxaan soo kaxeeyey ee aan soo xiray askari xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobol kiiraan ayaa dhiggiisa sheegay in loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed ay ka fiirsadaan intayna bannaanbaxyada ay dhigeen oo awalna guutada 10 dhexeed labadaas sano guutadan iyo ka horba ma dhicin inay isbaaro dhigtaan ama dad ay dhacaan ama kontrool magaalada banaankeeda ama gudaheedaba oo laleeyahay guutada shanaada iska leh waxayna ka qaadataan meelaha kale inay ka dhacaan waa suurtagal laakiin deegaankan iyo gobolkan kama dhacin buluwarta kama dhicin jalaqsi kama dhicin maxaas kama dhicin beledweyne kama dhicin meelay ka dhacda ma jirta arrintaas oo guutadan meel walba iyo fariisan ay ku leedahayba marka waxaan rabay arrintii shalay ahayd inay tahay iyada kow gaf loo geystay ciidanka qalabka sida guud ahaan meel walba ay joogaan xaqiiqda xanuun goonin ugu qabtay maxaa yeelay xanuunkaas waxay ku qaban aniga kow way igu qabanay maxaa yeele ciidankan u ahay xeer ilaaliyaha oo aan ku dhex noole aan dhex joog in la yidhaahdo ciidankii adiga xeer ilaaliyaha u ahay waxbuu dhacayaa waxbuu dilayaa waa waxaan micnaha wax aad loogu qiiroodo waay waxaan rabay shacbiga inaan mid iraahdo kiiskii markuu dhacay ninkii lasoo xiray guutadu waxay soo qortay sida sharciga ama nidaamku u ahay doorkii ay ka laheyd oo dokumentigii soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta islamarkii wuxuu gudo galay kiiska inuu baaris ku sameeyo goobta inuu tago dadkii meesha jooga uu soo wareysto dhaawacii uu tago dokumentiyi uu kasoo diyaariyo isla hoosha anakoo shalay ku gudo jirno haddana waxaa ka dhacay magaalada banaanbaxyo oo ma aragtay micnahooda aanan fahmi karin laakiin waxaan leeyahay shacbigu kuwii shalay banaanbaxay haddii aad shalay u banaanbaxdeen wanaag oo idil noqoto wanaaggaba noocaas uu idil noqday waxaan leeyahay wanaaggu sida shalay kumuusan jirin haddii wax micno kale oo banaanbaxa ku jirona waxaan leeyahay ma fahmi kara micnaha kale oo ku jiro tan kale waxaan leeyahay
dadka dibka u gaara oo shalay dibanaasha oo shalay banan bixay u dhahay dibaan na gaaray xafiiska xirilaantan ma isan iimaano waraaqad ma isan keenin ninka noo soo xiro ma dhihin ninka in la soo xiro xafiiska xeer ulaalinta oo waraaqad uu qoro dukumentiyada uu diyaari intaas waajibaadka na saarno anaka aan qabanaynaa iyagoo shaqadii doorka ay lahayeen baa cabashada inay keenaan oo waraaqad soo qoraan wali la gaar oo waraaqad iyo waxba aanan keenin wala xafiiska ah wax hadana sameen intaas soo shaqeynaan qabanaynaa marka waxaan rabaa in shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogan in askarigii dibka u geystay ee dadkii shalay meeshaas maray uu xiran yahay sharciyana la horgeeyay muhiimada hadalku halkaas ee tan ah isbaare inuu ciidanka dhigtan waxaan cadeynaya anoo ah xirilaaliyaha maxkamadda ciidamada ee qaybtan 72-aad guutada halkan fadhiisa guutadan shanaad kamida in isan jirin wax control ciidamada qalabka sidiyan maxamed toone ciilaa maxamed daad wararka telefishinka caalamiga star بلد وينه